الرحمن الرحيم أنا وعلي عبد العزيز شيخ معاد وحانا هاي وزيرك بعشرادة مانديرا كاونتي وحانا عدي وزيرك بعشرادة مانديرا كاونتي وحورينا معان صوى هاي وزيرك شقالها شانتا سنوهرو دولاد بانكسو شقي شقدي أنقب تدرادد با دانا شغالي بوسي كونتراكت شانتا نبان صحيحني مانين دو بيش اللبات سنت كان سنتك لبادة كون إي لباتنك تارق سداد وحاجرتي متن شقالة تنليس ويري وما ركتي أنيقا أما منستريق أنك شقايا إيو وزيرين تهدى للسف بحي هيك نفتن كودو لغو استاجيي ولغو أماني تارق سداد باي إهد شغفي عمباد كامتك كهيسين ورغدا ونقولوا أول قلنا يا أيانا لسي تارق طبعاً يصدح ورغد كلام هالنه دنا وده ها إذن كامنتي وحبك ما غابتين ورغد داسنا عكس عطاء سيدنا الله هاي كامنتي سكر ترجع حفيز كيس أيانا جلسي ورغد داسنا وحاي كس عطاء سيدنا الله شيء مركي وحاي كس عطاء حفيز كجابان أركا اسمان أركين لكن ورغد دي مركان آخرين وحقو قرناد تي لواتني سيدت أول مرينا سيدت تارق دي لوات حياة أول مرين تنا شغا كتير أي هيد مركا أنا كا جروب كاينو أنا سوي ما ناي أرنتان سينو كو قبتيوان استهناي حان أوجاناي أرنتي إن وحماس كو قرناي أي بينهين فدنا أن ضد كاونتيجا صدح أي أفر جارا أي ودين وجبنا كا كدعد عسيان وأنا كنا نقوله فضولي وأحين مع مصير أن أي كنتي أي نالا نغطي بريتان كاين مركان قادني حان استهني أحين تان ما نغبطا محيالي أنك ضد سليفس أمانهن أدون أمانهن نقول ماشي شاقو أو إمادي شرعي غدن كأن أردني لابد يكون يتوانكي أي نقول بحفيز كيني كو على صوت دورتي وان أدباتوني وصوت دورني ولا صوت شقيني شمت السنة كلان إسلاب بلاوني إسكتك ونوع انتم ويسي مركان أرميه أنجد قدني مركان نوع انتم ويسي محكمة ديان آدني محكمة انتان آدن كهرو وايس وريساني وركينيا انتان قلت جرا يا داعده ستيف مغاكا كو أدفوكت أيا نولو صوت المامي ونوع مادني ما ننتي محكمة ديان آدني محكمة دي صدن برقودهات ayaan ku helnay judgment date 6 December gudaheedna waxaan ku helnay judgment oo dhigi markii neesulu kaayn dhageystay governorka ee county secretaryga asagoo soo wakiishi ee annaki markii neesulu kaayn dhageystay lawyer koodi lawyer kaayn ay arrimihii isdhaafsadeen maxkamadda waxa u soo baxday in si qalad ah wixii aan tuunsaneen ba meesha ka soo baxay fidnada county ga ka jirta ayaa meesha ka soo baxday arrin laga fikiri ama sharci lagu saleeyay inay ahaayeen ayaa meesha ka soo baxday maxkamaddi wayna soo way arrintii waxay aragtay in wixii ay waxba ka jirin ay ku turkitaan yihiin maxay ilaayayna waqti aan la sii anaka waqti aan la sii annaki waxaan geysanay waxyaalaha aan ugu maleeyneyna in nagula dulmahay oo evidence leh oo report leh waxyaali nagu la haysto kulli baan geeyney ayakayna keena la dhaay waqti baan la sii waxba way isla waayeen كما دي مركب حي حكمتي ان انا كشغد نقول عليه وان دد كرير من ديره محي له ددك صدح افرتاين ماشي هدا لغا سو تريو لشيغا دد كان فدنده ودا دورر كلاي كي مادن انا لكن رير من ديره وحنا ني قديم نن ان غرنين شيخ معاد مع المرسل ملا دكتور غوسي نن ان غرنين ملا جوهره عبد الله عبدي رير بريتا ايدان غرنين ملا annaka kuma imaadin dadku imaadin reer mandheera kuytay kuma nihin dad reer mandheera baan dhahnin dhulka wixii u dhib ah ayaan ka naxayna wixii oo faa'iido ah baan ayaan ka wada hadalnaa aan dadku sheegnaa marka waxaa laga yaabaa in nagu dhibsadi war waxaan aad haleynaysiin joojiye waxaan anaga hagaajina ayaa marmar nagu dhibsada marka hadaan dhulka u dhalanay oo dad kale ay u maqneen annaka waxaan go'aansanay inaan sharciga aan raacno sharcigii maxkamaddi markaan tagnay way noo soo goysay waxay noo soo goysay in shaqada nagu celiyo ninkii noo arka inaan dib ku nahno karfool ku nahnina aas lacagta ayna contract-ka aan sign gareeyna aas nasiye taas meesha nagu baha
waxaa jirta waxa la isla dhex qaadahaya xan oo la leeyahay dadkan dhewanood performing runtii markii la isu sheega ii corruption case aniga shan ani tideed sanaan meeshaas ka shaqeeyay dadkan aniga jawhara ugu dheer maalinta aan soo galay countygaas any member of the public mandera waa audit ay ugu qaadi karaan 4 million is dad boqolaan lasoo galay is dad boqolo kun maalinta countyga lacag la save gareyna maalinta countyga soo galay igu dhimay hayle nin mushaarkiisa kale ku goonanayaan haddii dib aad jiro oo inagu ogihiin corruption iyo waxay inagu ogihiin anti corruption aan daba kici lahayd fidnada hadda lagu jiro oo dadka barkood ay ku jiraan ayaan gali lahayn aan la gelin lahayn cases aan gali lahayn dad kaleen oo masaakiin oo reer mandera wixii u dhib ah ka qayliya ayaan noqonay codka shacabka reer mandera ama cabinet ha noqoto oo shirka wasiirinta ay iskugu yimaadaan ama shir kale oo staffka accountiga ay iskugu yimaadaan dadka waxaan noqonay codka shacabka oo leh war waxaan waa xun yihiin hala jooji arrintii aan ugula dhibsaday gabanarka waana shaqgeli waa mahadsan yihiin anakana waa shaqgelin sharci ayaa lagu soo doortay anakana sharci nagu qoray haddii lacala anaka aan maaragtay shaqadii aan kari wayni waxaa ku sameed in uu sharcigana mariy sharcigana ma marinin waa la fareeshaagiray warqad oo af iyo maxay leh aniga kula hadla waxaan wataa license wakiilka wuxuu in oo keesaska uu daba kaca uu sharci u haystaa aniga sharciga shaqaalada license aan u haystaa since 2010 iyo hadda dhexdooda 9 sano ayaan sharcigaas haystaa anigoo licenska haysta in licenska asaga laygu gumaado waa ii noqon wayse dadkan anaa team leader u ahay mid mahadcelin baan ka celin rabaa maxkamadaha Kenya maalinta keeskan aan bilaabayna waxaan la dhahay maxaas maxkamad kaadiisin waa laynka gadanaa lawyer maxaas ka qabsanaysin lawyerka waa la gadanaa lawyerkina waxaad nooga soo baxay nin aamin ah kaambunigii aan waxa u dhiibayna Steve Magaka advocates dad aamin bay noqdeen maxkamadina wixii aan isku darnay duco iyo dadkii muslimka reer mandera oo noog annaga dad la dulmay inaan noo soo ducaynayn ducadoodii daraaddeed 60 bari wax ka yar ayaa maxkamadda judgment gaayna ay ku soo baxday magacayna maxay la annaka dad waxaan nahay mutacallimiin aniga masters aan haystaa jabartan waa dhaqtar masters ay haysataa jawhara masters oo arrimaha education ka haysataa ninka kale asagana waa dhaqtar dad oo soo akhristay oo intaas soo sana magacooda soo dhisayaanaan magacayna marka in daqiiqada nagula dabamariy ayaa la isku day xaqaynaa nu istaagni xaq reer mandera nu istaagni codsiga aan dowladda mandera aan u jeedinayn waxa waaye dad oo daacad ah ebedkayn dhib aan laga soo sheegin corruption case aan lagu arkin report aan ku soo bixin ayaanahay marka annaka shaqadayn inaan ku noqono ayaan doonaynaa shacabka lacagtooda tabac loo dhuminaa malaha inaan shaqaysano dhididkayn markaan saas u dhididna aan lacagtayna qaadana taas waa mid waxaas weydiisay in oo disciplinary letter ay jirtay sharci ayaa jira aniga saan ku sheegay licenska waxaan haystaa shaqaaleynta arrimaha shaqaaleynta iyo shaqaalaha sida loo manage garay aan haystaa sharciga waxaas dhigaa contractaga as marka iyada ku jirto haddii arrimo lagugu soo eeda arrimo baa laygu soo eeday waa jirtaa 5 sano horay ahayd arrimihii iyadeed waan ka jawaabi maxay le arrin chief officer aas qaban lahay buu gabanarka warqad anigu igu soo qoray waan u jawaabi payroll ku saabsan waan loo jawaabi waa ku qancay dadka ayaka wax isdaba marmari chief officer iyo committees HR committee waxa la dhahay jira counties ministerial HR committee saajir ministerial HR committee gi baa fadhiisatay dadka iyadeed sharciga la mari waxa la arkay inay wax ay qaldeen waa la saxay ayakina shaqada ayaa laga tiri oo taasna aniga ima joogin maxay la aniga wasiirka sharciga ee Kenya constitution ama county government act wuxuu sheegaa aniga inaan sharciga dajiyo oo nidaamka lagu wada dhaqan lahaa anta ji implementation chief officer ay ka bilaabanay marka laakiin aniga oo OC yani korban kormeeraha banka ah marka taas contractada hore ay leherti asagana uu ku qancay arinta ideed waa la dadoobay county secretary ga oo arinta loo xil saari oo hata aan arintan waxba ka ogeyn ayaa meesha keenay maxkamadina irida ay ka tuur darshada ay ka tuurtay marka anin mahad waxaan u celinaa wakiilkayni dadka reer mandera oo reer mandera qadiime oo nagu soo xirnaayeen oo na sabood gareen oo ii hilba nala garab taagnaayeen masaajidka noo galeen meel walba noo galeen qur-aanka noo akhrinaayeen
oo ogaay in aan dad masaakiin oo la dulma aan ahayn ogaayeen maadaan u celinaynaa maxkamadda Kenyaana mahad weyn ayaan u celinaynaa maxay lama sheegin kees sanadkan hadda bilaawday la bilaabay oo sanadkii bishii saddexaad bisha labaad laakiin kale bisha afraad ma bilaawgeedii la dhameeyay lama bishii ma jira marka mahad weyn aan u celinaynaa